bilowgii khilaafka labada mas-uul ee ugu sarreeya Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, toddobadii bishii Februari 2019 ayuu bilowday, maalmo uun markii ay talada la wareegeen mas-uuliyiintan. Dhismihii golaha xukuumadda ayaa ahaa waxa ugu horreeya ay isku qabteen. Madaxweyne Deni waxa uu doonayey inuu yeesho kala doorashada xubnaha kala duwan ee ka imaanayay gobollada Puntland, gaar ahaana si gaara Sool iyo Cayn. Axmed Karaash wuu diiday go'aankaas. Isku qabsigii wasaaradaha arrimaha gudaha, qorsheynta iyo maaliyadda ayaa gaaray halkii ugu adkayd, inkastoo markii dambe Axmed Karaash uu tanaasuno oo uu qaatay wasaaradaha deegaanka, warfaafinta iyo duulista hawada, halka uu rabay arrimaha gudaha ama qorsheynta midkood inay dhankiisa marto, isagoo ku doodayay in saami qaybsiga golaha wasiirada ee marar kala duwan oo lasoo dhisay uu sidaas ahaa. Magacaabiddii guddiga doorashooyinka oo Axmed Karaash doonayay inuu yeesho labada xubnood ee ka imaanaya Sool iyo Cayn ayaa ahayd arrin xasaasiya oo wakhti badan la geliyey. Laakiin saaxiibada madaxweynuhu waxay madaxweyne Deni ku cadaadiyeen in labada xubnood u magacaabo xubno ay siyaasad ahaan isku milan yihiin. Ugu dambeyntiina, Axmed Karaash waa looga guulaystay magacaabidda labada xubnood oo lagu soo daray laba xubnood oo saaxiib aan la ahayn dhankiisa, laakiin ay isku deegaan ka soo jeedaan. Khilaafkaas ayaa bannaan ka yimid, wuxuuna gaaray in kulanka golaha wasiirada dhexdiisa hadalla xanafna ay isku dhaafsadaan labada mas-uul, sida ayay xaqiijiyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada oo maalinkaas ka qayb galay kulanka oo ka dhacay xarunta wasaaradda maaliyadda. Isagoo xilligaasi madaxweyne Deni wuxuu sheegay inuusan ku arag dastuurka Puntland meel uu uga khasban yahay qaadashada talada madaxweyne ku-xigeenka, taasoo madaxweyne ku-xigeenku uga jawaabay inuu ku khasban yahay Deni qaadashada talada iyo go'aankiisa. Ugu dambeynse waxaa lagu xalliyay arrinta si hoose, waxaana qayb ka noqday siyaasiyiin hore iyo xildhibaano. Inkastoo aysan jirin faahfaahin badan, haddana dagaalkii baarlamaanka ayaa yimid oo saameyntiisa lahaa. Madaxtooyadu waxay u aragtay in hoos loo dhigay khilaafka Axmed Karaash si looga guuleysto mooshinkii markaasi taagnaa ee la xiriiray guddoomihii baarlamaanka ee hore Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Bilowgii bishii Abriil ee sanadkan ayay jireen iskudayo madaxweyne Deni doonaya inuu isku shaandhayn ku sameeyo golaha xukuumadda iyo agaasimiyaasha wasaaradaha qaarkood. Labada mas-uul kuma heshiinin magacaabidda nooca ay noqonayso xubnaha xilalka waayeya iyo kuwa siyaahaynayaba. Axmed Karaash wuxuu doonayay in wasaaradaha qorsheynta iyo arrimaha gudaha midkood ay helaan gobollada Sool iyo Cayn, taasoo horey uga mid ahayd saami qaybsiga kuraasta golaha wasiirada, laakiin bilowgii bishii Februari uu ka tanaasulay si khilaafka marka ay cusbaayeen meesha looga saaro. Xilligaas warbaahintu waxay heshay macluumaad ku saabsan isafgaranwaaga dib u dhigay dib u habeyn lagu sameeyo golaha xukuumadda isku shaandhayn, laakiin labadooduba waxay siyaabo kala duwan u beeniyeen. Waa madaxweyne Deni iyo madaxweyne ku-xigeen Axmed Karaash warkoodna ay sheegeen inaysan xilligan ku hawlanayn. Qolyaha wax sheeg sheega waxbay qorqoraan ilaa shalay aan ku arkay maalinto raatiyo balaaya sheegan waxaan jirin bay sheegaan. Waxaan maqlayay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo baaysaya feed baa la iskala daaray, waa la kala kacay, waxbaa dowladaa la dhisayaa, waa la isku diiday, waxba kama jiraan wadiin sheegna. Waxaan rajaynaynaa inay hubsadaan wararka saxda ah ee Puntland ee meelaha muhiimka ah, idaacadaha iyo telefishinada sharciga haysta ee la yaqaan ee lagula xisaabtami karo waxa ay sheegaan inay ka qaataan macluumaadka. Waxaa jira websaydyo iyo bejaj badan oo magacyo iskala baxbaxay oo magaca Puntland wax iska daba raaciyey oo aan sax ahayn. Caqabadaha kale ee yana dibka u dhigayay in isku shaandhaynta la sameeyo waxaa ka mid ahaa arrinta la xiriirtay coronavirus oo xilligaas birbilow ka ahaa Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa isbeddello ku sameeyey gudaha wasaaradaha qaarkood, talisyada ciidamada booliiska, sirdoonka, daraawiishta, birmadka, BNBF-ta oo ah ciidanka badda iyo la dagaalanka argagixisada. Dhammaantood Axmed Karaash waxa uga dhex muuqateen xilalkii laga qaaday xubno ka soo jeeda gobollada Sool iyo Cayn. Madaxweyne Deni ayaa wareegta la qariyay xilkii uga qaaday agaasimihii waaxda qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka, wuxuuna u magacaabay qof ka mid ah eheladiisa, iyadoo booskan laga qaaday qof ka mid ah ehelada Axmed Karaash. Sidaasoo kale, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka ayaa loo magacaabay shaqsi ay wateen kooxda lagu tiriyo inay markasta qayb ka yihiin go'aamada madaxweynaha ee Arinjan. Taasi waxay horseeday khilaafka oo si hoose ku socda inuu kor u kaco. Sidaasoo kale, waxaa taagnayd oo aan weli xal laga gaarin iska horimaad dhimasho iyo dhaawac sababay
oo dhex maray ilaalada madaxweyne ku xigeenka iyo ciidamo ka tirsanaa kuwa bandowga ee magaalada Garoowe. Taasi waxay sababtay inuu geeriyooday sargaal ka tirsanaa ilaalada madaxweyne ku xigeenka haystana qaybta Wardoonka. Warar xoogaal oo aan helay waxay sheegayaan in madaxweyne ku xigeenka dhankiisa ay aaminsan yihiin uu ahaa weerar abaabulan oo la doonayo in lagu beegsado xubno door oo ka tirsan ilaalada madaxweyne ku xigeenka. Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Saciid Dani ayaa shalay magacaabay taliska ciidamada ilaalada madaxtooyada markii uu iscasilay taliyihii hore, laakiin xilkaas taliya ku-xigeenkii hore baaqi ayuu sii ahaa mana uusan iscasilin. Madaxweynuhu wuxuu u magacaabay mid ka mid a eheladiisa oo horey u haystay horinta gaarka ilaalada madaxweynaha ku-xigeenka oo uu joogay Cabdirasaaq Haybe ayaa laga qaaday. Haybe ayaa ka soo jeeda dhanka madaxweyne ku-xigeenka, waxaana lagu beddelay sargaal ka tirsanaa ciidanka oo ku yimi doonista saaxiibada madaxweynaha. Taasi waxay muujisay mar kale khilaafka labada mas-uul oo ugu sarreeya ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana xalay saqdi dhexe soo saaray wareegto uu ku burinayo tii madaxweynaha, waxayna muujinaysaa inuu hadda bannaanka khilaafka u soo baxay. Isku day la xiriira in baarlamaanku ay saameyn ku yeeshaan khilaafkan ayaa jira, mase aha mid ay weli labada dhinacba aada ugu bareereen, iyadoo ay adag tahay in mooshin laiska keeno. Haddana maxkamadda sare ayay u baahan tahay mooshin labada mas-uul ee ugu sarreeya Puntland markaysa ay ka iska keenaan. Waxaana muuqata in baarlamaanka oo dhowaan kal fadhigoodu uu furmayo ay ka imaan karto haddii aan xal laga gaarin isjiijiid arrinta la xiriira. Sidaasoo kale, xubnaha golaha wasiirada ee Puntland qaarkood ayaa maalmihii u dambeeyey wadnaha farta ku hayay, agaasimayaasha wasaaraduhuna waxay ahaayeen waxyaabaha kala duwan ee labada dhinac ilaa iyo hadda ay isku fahmi laayihiin. Ma aha markii ugu horreysay ee khilaaf noocan oo kale u yimaada, laakiin waa markii ugu horreysay ee labada sane ee ugu horreeyay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ilaa hadda ay isla jaanqaadi laayihiin waraaqo kala duwanna ay ka soo baxaan xafiiska madaxtooyada.